asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu weli waxaynoo sii socda mawaadiicdii dhowrka ahaa ee aan kasoo qaadanaynay allaha u naxariistae jaamac maxamed qaalib kaasi oo xusuus qorkiisa caanka ah ee taariikhda soomaalida xogogaalnimo u badan kaga hadlay arimo door ah oo uu u soo taagnaa oo ka dhacayey soomaaliya qaybtan waxa aynu ku eegaynaa xukunkii askarta k oktoobar sanadkiiaoqyoakiilaayo labaatankii janari marxuumku waxauu ku bilaabay xusuus qorkiisan sida tan askarta oo muddo dheerba dhimashadii jenaraal daa'uud kadib rabtay in ay inqilaab sameeyaan ayaa cadbisil cidla ka qaatay kadib markii dadkii nacay dawladdii nacaybkaas oo ka dhashay sidii dawladdii rayidka ee ugu dambeysay u maamushay doorashooyinkii lix bilood ka hor inqilaabkii askarta subaxdiiakiotooar sannadkii kunsagaaboqo iyo sagaal iyo lixdankii waxaa lagu waaberaystay dalka oo askari haystaan iyada oo aan dhii ku daadanin taas oo tusaale u ahayd in aan dadku dawladdaasi rabin askartu waa qaybsanaayeen kala qaybsanaantaas ayaa muddo dheer daahisay inqilaabka qayb waxaa hoggaaminayey maxamed siyaad barre oo ku-simo taliye ahaa iyo salaad gabayre kadiye qaybta kalena waxaa hormood u ahaa maxamed faarax caydiid iyo cabdulaahi yuusuf axmed kooxda hore oo taliyo kusimuhu la socday ayaa gacan sarraysay waa maxamed siyaad barre e kooxda kale waxa ay olole u galeen in aan maxamed siyaad barre taliyo loo magacaabin maadaama uu sarkaal baarlamaan booliis ahaan jiray oo aan u soo qaadanin tababar milateri sidaas aawadeedna aanu dhisi karin hoggaamin karinna ciidankii xoogga dalka soomaaliyeed oo dalku u baahnaa dowladdii <muchari> madaxweyne aadan cabdulla cusmaan iyo wasiirkii koowaad cabdirasaaq xaaji xuseen waxay ogaayeen in jenaraal daa'uud iyo maxamed siyaad barre isku tababar ahaayeen oo wixii daa'uud qaban karayeyba maxamed siyaad barrena si fiican u qaban karayey sidaas awgeed baanay isagii ugu magacaabeen taliyihii xoogga dalka soomaaliyeed maxamed siyaad barre waxauu sidaas ku noqday taliyihii xoogga dalka soomaaliyeed kadib markii taliyaha loo magacaabay ayuu maxamed siyaad barre kala daadiyey kooxdii ka soo hor jeeday oo kala beddelay meelihii muhiimka u noqon karayeyna fulinta inqilaabkana u dhiibay taageerayaashiisii kooxdii ka soo horjeedday maxamed siyaad barre ee jenaraal caydiid iyo cabdilaahi yuusuf hoggaaminayeen laba sana kadib markii ay dhalatay dowladdii madaxweyne cabdirashiid cali sharmaarke iyo wasiirkii koowaad maxamed xaaji ibraahim cigaal sannadkii kun sagaal boqol iyo toddobyo lixdankii waxay markan dambe ku ololeeyeen inuu maxamed siyaad doonayey in uu inqilaab dhigo xukunkii askartu wuxuu nolosha dadka soomaaliyeed ku yeeshay laba saamaynood oo waaweyn aadna u kala duwanaa una kala fogaa wanaag iyo xumaanba xukunkaasi saddex sano gudahood wuxuu dalka gaadhsiiyey horumar aanu gaadhin sagaalkii sano ee xukunkii rayidka ahaa waa intii u dhexaysay maalmihii xornimada kun sagaal boqol iyo lixdankii ilaa kun sagaal boqol iyo sagaal iyo lixdankii kadibna wax kasta oo wanaagsanaa oo la qabtayba waxa ay burbureen kuna burbureen isla gacmihii askarta dalkiina wuxuu aad uga hoos maray heerkii uu joogay xukunkii askarta ka hor waxaa keliya oo ka hadhay waxqabadkii wanaagsanaa ee xukunkii askarta waxaa laodhan karaa waa quridda far-soomaaliga iyo kasbashada dhakhtarrada badan ee soomaaliyeed ee lasoo saaray muddadii xukunkii askarta iyo kadibba dhinaca wanaagga marka la eego mudnaanta koowaad waxaa la siiyey amniga oo qofkii qof kala dilay waa loo dilay mudnaanta labaad askartu waxa ay siiyeen horumarintii arrimaha bulshada waxa magaalo walba laga dhisay dugsiyo fara badan oo ku meel gaadh ah inkasta oo waxbarashadu markaas ka horba ay ahayd mid lacag la'aan ah tan iyo intii gobannimada la qaatay haddana dugsiyadu waa ay yaraayeen oo caruur badani waxbarasho ma aanay heli jirin markan waxaa la hubieyey in ilmo kasta oo magaalo joogay dugsi helo waxayna ahayd khasab ilmo kasta oo da'dii dugsiga jooga school age inuu dugsi tago arrimahaasi ayey kacaanku ama ciidankii askartu ama taliskii askartu ku guulaysteen dugsiyadaas badan waxaa lagu dhisay maalkii iyo murqii dadka soomaaliyeed ee habka iskaa wax u qabso helb yourself nidaamkii askartu waa abaabulay oo keli ah waxaa la dhisay xarumo loogu tala galay in lagu xanaaneeyo lagu koriyo waxna lagu baro caruurtii danyarta ahayd ee aan kari karaynin in ay buuxiyaan shuruudaha dugsiyada caadiga ah sida lebiska ardayda dugsiyada iyo wixii lamid a tifaftirkii horumarkii waxbarashada heerkiisii ugu sarreeyey ee la gaadhsiiyey waxay ahayd aasaaskii jaamacadda qaranka soomaaliyeed in rayd, iya iya ki, ka yadhayd sannad iyo badh gudahood kunsagaal boqol iyo koob iyo toddobaatankii tan iyo markii askarta xukunka la wareegeen iyo quriddii far-soomaaliga oo yadna dhacday kun sagaal boqol iyo labyo toddobaatankii oo hore ugu suurtoobi waayey sagaalkii sano ee xukunkii rayidka ahaa dhammaanba arrimahaasi waxa ay u suurta galeen xukuumaddii milatariga ahayd sidaas oo kale magaalo walba waxaa laga dhisay cusbitaallo ku meel gaadh ahaa iyo rugo caafimaad habka iskaa wax u qabso ayaana lagu dhisay dawladda kacaanka ayaana abaabushay oo iyagana lagu hirgeliyey maalkii iyo muruqii dadweynaha oo nidaamkii askartu ay mar walba abaabulayeen heerka ugu sarreeya ee horumar caafimaad waxa uu ahaa kulliyaddii caafimaadka ee jaamacaddii qaranka oo soo saartay dhakhaatiir badan aan cid kalena soo saarteen gumaystayaashii ingiriiska iyo talyaanigu midba hal dhakhtar keli ah ayuu noo soo saaray muddo siddeetan sano ku dhawaad ah gobannimadii ka hor allaha unaxriiste jaamac maxamed kaalib isagoo sii warramaya waxa uu yidhi markii ugu horraysay sagaal sana kadib ayaa miisaaniyaddii qaranka la isu dheeli tiray dakhli iyo kharash dowladda talyaaniga oo kabi jirtay miisaaniyaddii dawladihii rayidkana waxaa la weydiistay in ay noogu beddesho mashaariic horumarineed dalka ilaaxad waxaa laga bilaabay warshadayn ay ugu taya badnaayeen warshaddii dharka ee soomaali textile iyo warshaddii sonkorta Really, oo oh, labaduba heer qaran ahaa waxay iyaguna la jaan qaaday warshado yaryar oo oh, gaar ahaaneed private light industries oo badan kuwaas oo ay ka mid ahaayeen sida warshaddii isbuunyada warshaddii marmarka warshaddii ranjiga warshaddii biyaha iyo warshado kale beesha caalamku gaar ahaan suuqii dhaqaalaha yurub waxaa dhiirigeliyey waxqabadkii horumarineed ee xukunkii askarta waxay maalgeliyeen mashaariic kaabayaal dhaqaale iyo bulshaba sida dekedda muqdisho dugsiyo tacliinta sare ah iyo kuwa lamida weliba kadib nidaamkii askartu markii uu qaatay mabda'a hanti wadaagga ciidankii xoogga dalka soomaaliyeed waxa uu ka mid noqday kuwii afrika ugu heerka sarreeyey tira ahaan iyo taya ahaanba horumarkaas weynaa ee dalka gudihiisa ahaa saamayn wanaagsan oo wax ku ool ah ayuu ku yeeshay siyaasaddii arimihii dibadda ee soomaaliya wasiiradii arrimaha dibadda ee midowgii dawladaha afrika waxay markii ugu horraysay guddoomiye u doorteen wasiirkii arrimihii dibadda ee soomaaliyeed cumar cardikaalib cumar carte intii uu guddoomiyaha ahaa wuxuu uga faa'iidaystay in midowgii afrika soomaaliya u dooratay xubin golaha amniga ee ummadaha midoobay ah sannadkii kun sagaaboqol iyo koobiyo toddobaatankii markii ugu horraysay taariikhda soomaalida uguna dambaysay waxaa kale oo uu ku guulaystay cumar caarte in markii ugu horraysay lagaga doodi karayey golihii dowladaha afrika o a -e -e. e u dhexdiisa arrinta dhulka soomaaliyeed ay ogadeen ee xabashida gumaysato e iyada oo weliba lagu shirsanaa adis ababa kadib waxaa shirweynihii madaxda afrika magacaabay guddi ka koobnayd siddeed dowladood oo ka soo baaraan degta khilaafka u dhexeeya soomaaliya iyo itoobiya markaas ka hor arrintaas lagagama hadli karaynin golahaasi midowda afrikaanka e, ee o a u-da loo yaqaano tan iyo intii la aasaasay ururkaas o a u-da doi oo ajandaha shirarka waa la gelin kari waayey itoobiya taageero weyn oo ay ku lahayd dawladaha afrika badankooda darteed fursadaas oo kii cumar carte lagu beddelay uu lumiyey sida aan dib ka sheegi doono dhanka kale ee xun marka la eego askartu ama xukunka askartu waxa uu ku tuntay xorriyaddii muwaadinka wax kasta oo wanaagsan oo la qabtay waa uu ku tuntay waxaa ku xigay waxyaalo xun oo wanaaggii lagu ilaaway wuxuu tirtiray wax kasta oo damaanad qaadayey xornimada muwaadiniinta sida dastuurkii baarlamaankii xisbiyadii siyaasadeed iyo ururadii kale xataa ururadii islaamka oo dhaqdhaqaaqyadii suufiyada ee saalixiya iyo qaadiriya dib looma arag jaraa'idkii xorta ahaa fibres dib looma arag waxyaalahaas oo heerkoodii xumaan ugu sarreeyey ahaa baabi-intii mabdi-ii hebies corbus waa laatiin macnihiisu yahay qof la qabtay in aan xabsi lagu hayn karin in ka badan muddada sharci wuu ogol yahay haddii aan maxkamadi ansixin in la sii hayo muddo dheeraad ah dadna waaba la daba dhigi jiray iyada oo aan la maxkamadayn tusaale waxaa kuugu filan cali sheekh ibraahim oo loo yaqaanay cali hayji wuxuu ka mid ahaa jabhaddii xorayntii jabuuti ee uu hoggaamin jiray siciimkii maxamuud xarbi guddoomiyihii hore ee golihii wasiirada dowladdii daakhiliyada ee jabuuti cali hayji waxa uu ahaa xoghayihii gaarka ahaa ee maxamuud xarbi isla markaasna cali hayji waxaa kale oo uu ahaa xoghayihii ururkii afrikaanka e iyo eeshiyaanka ee loo yaqaanay afro asia confrence kadib markii maxamuud xarbi dhintay ayaa xubnihii kale ee jabhadda xorayntii jabuuti cali hayji ku qabsadeen madaarka muqdisho isaga oo dhoofayey iyagoo oo ku eedeeyey inuu hayey lacagtii jabhadda isaguna waa beeniyey eedayntaasi cali hayji maalintaas diyaaraddii ayaa laga reebay waxbase waa ay ku caddayn kari waayeen arintiina sidaas bay ku dhammaatay anigu markii aan madax u noqday sirdoonkii iyo amnigii qaranka soomaaliyeed muddadii u dhexaysay kun sagaal boqol iyo labi iyo lixdankii ilaa lix iyo lixdankii muddo yar kadib cali hayji waxaa ka muuqday dhaqdhaqaaq dhaqaale oo shirkad uu lacag ku darsaday sida warshadii kalluumaysiga ee caluula oo kadib dhicisowday iyo wixii lamid a waxaa kale oo cali hayji ku xidhmay xubnihii sirdoonka safaarihii dalalka reer galbeedka oo xafladahoodana mar walba uu ka qaybgeli jiray qaarkoodna guryahooda ku booqan jiray sida dabagalkayagii soo hubiyey waxaan xafiiskii sirdoonkii iyo amnigii soomaaliya uga furay gal lagu kaydiyo wixii cali hayji dabagalkayagu ka soo ogaado hase yeeshee kaydkii qoraalladaasi weli dembi ma ahayn oo nibankii sirdoonkii shisheeye ee uu cali hayji la kulmi jiray waxay ahaayeen diblomaasiyiin dowladdu xasaanad dhowrsanaan ah u aqoonsanayd safaaradaha badankoodu waxa ay leeyihiin kuwo diblomaasiyiintooda ka mid ah oo sirdoonka ugu qaybsan sirdoonka dalka ay joogaan baa garta kuwa hawsha basaasnimo ku shaqeeya sidoo kalena garta kuwa aan hawsha basaasnimo ku shaqaynin waxaana la ilaaliyaa kuwa basaasnimada ku shaqeeya oo laga ogaadaa ciddii shabakadooda ku soo dhacda sidii cali hayje oo kale kadib markii askartu xukunkii qabsadeen ayay xafiiskii sirdoonkii iyo amnigii qaranka qoraalladiisii ka heleen wixii ka qornaa cali hayje waxaay u arkeen in ay ku hayeen dembi basaasnimo waa ay soo qabteen cali hayje oo deg deg u horgeeyeen maxkamad kuna dacweeyeen basaasnimo ay qoraaladii sirdoonka skanayeenmaxkamaddii waxaay tidhi keena markhaatiyadii wax ku furi lahaa ilayn qoraalladu ma hadlayaane waa jiraan qoraallo marmar maxkamaduhu oggolaan karaan kuwaas oo kalese ma aha waa keeni kari waayeen markhaatiyo ku filan oo cad maxkamaddiina waa ay sii deysay ninkii calihayje haddana askartii waa ay qabteen ninkii cali oo xabsigii ayy ku celiyeen xaaskiisii baa qareen qabatay qareenkii baa markii ay dhammaatay muddadii qaanuunku ogolaa in la hankarayey qof la qabtay ku dooday oo maxkamaddii ka dalbaday in la fuliyo mabdi-ii habes corbos maxkamaddii waxay ku amartay xeerlaaliyihii in maxbuus cali haiji horteeda la keeno intii aan amarkii maxkamaddii la fulin ayaa arintii gaadhay golihii sare ee askarta loona yaqaanay golaha sare ee kacaanka s r c waxaana yidhaahdeen waa maxay hebes corbos markii xeerlaaliyuhu macneeyey mabdi-iiba waa ay tirtireen oo waa ay ka tirtireen qawaaniintii dalka markaas weli ma dhisnayn maxkamaddii badbaadada ee milatarigu oo haddii ay dhisnaan lahayd maxkamadaasi bilowgiiba dil bay ku xukumi lahayd cali haije intaas ayaan qaybtan ku joojinaya inshaa alla qaybtan qaybta xigta halkaas ayaynu kasii wadi doonnaa waana xusuus qorkii allahunaxariistay jaamac maxamed kaalib jaamac yare taliyihii hore ee sirdoonka qaranka soomaaliya horraantii sannadihii lixdamaadkii waa markii soomaaliya xornimada qaadatay am cum amat lai aaraaatu